ربي مقر له هني ما بوسيو بوشاد بوسو تاقيو ما خطا الله يا كلمي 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 ربي مقر له هني ما بوسيو بوشاد بوسو تاقيو شروعي من المشي شاطة غرن ما مولي ما تشارها النبوة جيه دالي تي ميلا يسا
waxaanu jecelahay dooda waqtigeedu inaanay badan oo qofku waqti dheer aanu hadlin nuxurkiisa uu la fahmayo uun inuu yidhaahdo qodobkaasay ila tahay in sidaa loo bedelo ama qodobkaa in sidaa laga dhigo markaa hadalkaan uu idin siin doonaa haddii ilaahay ka dhigo gacantaa la taagayaa waxaan u siin doonaa qofof baan idin siin doonaa hadalkuna iyo inagu badan insha allah shucayb waxaa doodeedu ku saabsan tahan qabaa in sidiisii hore loo daayo sababtuna waxa weeye sababtuna waxa weeye waxaan u baahannahay marka la doonayo in la yareeyo golaha dhexe in lagu golaha dhexe waxa laga rabaa se prescription ay bixiyaan iyo de xisbiguba markaan waxaan qabaa in loo dhimo oo qofku lagula xisaabtamo golodhexnimadiisa wuxuu qabanayo oo sidaa u dhibaatana gobol waliba uu ku soo xuli karo hadhow lagu soo saari karo maxaa subscription bixiyey laakiin sidan aan qabaa maadaama inaan xusbi xaakan kugeenay dadku qaarkood conflict inagu abuurmo marka waxaan qabaa in sidiisa hore anagu lagu daayo qodobada kalena saas laeg maasha allah kuxiga raxmaan iraxiim shirweynaha waan salaamayaa guddigii qabanqaabadana waan bogaadinayaa hawsha ay soo qabteen laba qodob oo farsamo ahaan aan jecelahay inaan wax ka idhaahdo mid waxa weeyaan qodobka 23aad ku darista waxay ku taallaa bogga afraad
حقيا جود الحسبجا وحمر عابستي سيد قادستي صالح قدومية حسبجا وحنا سحنا يا قلها ده شوكسي أنت سيد لم كن راسنا هاي هاي الشيء أنت كذب بيسا أورانا يسا سيدو كله واحد قادستي سيد سوشيدين تيسا سوشيدين كرا وان ثيرد قلها ده ها حسبجا وحنا أورانا يا كلابد أنت سو فرسماهان وحي لم يقطعين أنا قمانين وايو هلك قادستا يما عابستو وعدا هاي وحي كدغنت هاي تنو كلا هدي ان نحن خلال كان مدحوينو مغعابو غولها وكيلادو ان سخيو غولها وكيلادا خيلكا كقادي كرا فرسماهان غولها دخي و خيلكا قادي كرا ديدي و دخديسا كدورتو سيده غودوميها غودوميه كخيغينكا يي خوكايا marka farsamahan taasu ila qaldan tahay قطب كلابات فرسماهان سجانا عن شعله هاي ناس صحه وحويان قديك فولين تها وحلقوش يا جهل كان أما حير كي هركو قريت إنه يالنا يكو بيه توان حق هاي قبل سمعت كسوح ويجي هاي قبل سمعت كحسبيه ده معارض كها إنك حق هاي هدفاع إياك إن هو ده إياك الرمة هدبدة إياك الرمة هصورنا وحين نوع هي قولها وسيرة ده واحد اسم الحاكم سيدا وجد waxaan ku soo koobi lahaa 12 ka xogayeen 12 ka xogayeen laga soo reebo xogayaha arimaha dhalinyarada xogayaha arimaha haweenka xogayaha abaabulka iyo xogayaha dhaqaalaha afartaas oo kaliya lagu soo koobay xogayaasha assalaamu alaykum qodobka gudiga fulinta sida loo bedelay waxay ku qoran tahay xilalka gudiga fulinta 12 ka xogayeen meesha waa laga saaray xilalka kuma jiraan waxaa loo bedelay xilalka loo xalo magacaabaya hadba sida duruufto ay keento 12 ka xogay markaa meesha kuma jiraan xilalku xilalku 12 ka xil meesha kuma jiraan waan filayaa qoraalka dhinaca kale inay ku qorantahay rahman rahim alhamdulillah rabbil alamin wa salaamantihiin gudoomiyaha iyo gudidiin qaban qaabada waxaan jeclahay in aan ana raay aan xoojiyo si farsamaysan iyo si sharciyeysan ba qodobkii ahaa tirada central committee ama golaha ee xisbiga waxa ku qoran 318 baynu ka dhignay waynu ka kacnay tiradii hore ee ahayd 200 dheeraadka waxaan adkeynayaa in anoo si farsamaysan iyo si sharciyeysan baa u eegaya in aynu tirada u deyno tiradii ay ahaan jirtay ee golaha ee xisbigu uu ku caana maalay sanadadii hore ee tii ku goolistay anoo u riisan gareynaya sida tan number 1 waxaan ognahay golaha dhexe ee xisbigu ee halkan aan ku dooranayna inuu yahay golaha ugu muhiimsan ee ugu khayrka badan ee ugu sharafta badan for the next 5 years ee xisbiga talada gacanta haya kuwaan doona hadduu Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka dhigo anoo eegaya oo u eegaya in siyaasadda guud ee xisbigu ay tahay in uu xisbigu noqdo muraayad la iska wada arko oo deegaamada dalka Soomaaliland oo dhan ay iska taawadaan sidoo aynu ku caanmaaleen hore ugu gudbinay kamid tahay gudoomiyaha guxeenka koowaad gudoomiyaha guxeenka labaad gudoomiyaha saddexaad gudoomiyaha guxeenka afraad intaaba farsamo ayaa loo sameeyay ah in la isku arko dadka isku arkaan sidoo kale ayay golaha dhexe ee xisbiguna uu la mid yahay in ay beelaha iyo deegaamada reer Soomaaliland iska taawadaan iska arkaan two waxa uu leeyahay faaido fara badan maadaama aan doonno xisbiga inaanu hadkeyno maadaama aan doonno xisbiga inaanu tayeyno maadaama aan doonno xisbiga inuu noqdo xisbi aan qaada in ay dhaqaale soo kordhin karaan tirada badan dadka la'aana membershipku waa inuu ahaado san adkeynayo jecel inaanu ugu dhaqanno membershipka qofka ay u doorinayo waa inuu noqdo qof income iyo xoolo soo gelin kara xisbiga joogta oo monthly oo bilaa taa waxaan qabaa inuu uga faa'iideysan karo tikale inuu uga faa'iideysan karo iyadana waxa weeye iyadoo meesha madan taariikhdeena waxaan ku guuleysanay labadii arimood labadii gole labadii 2022 sano ee uu jiray imiga xisbiganima goobuhu dhexe goobuhu ahaa goosal ballaara oo ballaaran kumaynu khasaarin ma fahmin riisna aynu yareyno ma fahmin riisna aynu dib ugu guranno ma fahmin riisna halkaa uu kala magaw xaroon lahaa aynu gudoomiye adkeyno oo aynu tayeyno xisbiga laakiin tirada waxay kamid tahay waxyaalaha aynu ku adkeyneyno waxyaalaha aynu ku tayeyneyno waxyaalaha aynu ku xoojineyno nambarka faraha badan aanu ku samayn ka waxaan soo jeedinayaa in tiradii hore ee kalfad ee golay hore uu ahaa
sidoo loo kordhiyo qodobka kale isna ku daraya gudoomiye iyadana mudan inaan ka sheego waxa jirta waa ka dhantay xildhibaan ma filayaa waan salaamayaa madaxweynaha madaxweynka xigeenka iyo madaxda qaranka dhamaan shir gudoonka iyo ergooyinka dhamaantood waan salaamayaa su-aashay magacaygu waa luul xasan mataan su-aashaydu waxay tahay waxaan weydiinayaa shir gudoonka xeerkani haba yaraatee dumarka uu daadifeeyey waayo darf ilaa darf waxaa talaadeen golaha dhexe waxaa soo geliya 20 dumara lafdhabarta xisbiguna waa dumarka waxa weeye lafdhabarta xisbiguna waa dumarka iyo dhalinyarada dhalinyaradana 10 ayaa tidhaahdeen qurbajooga 15 waxaan codsan lahayn intaasi loo kordhiyo midda kale hoggaanka sare dhammaan waa rag kuma jiraan wax dumarihi dee kuraasada idinkuun baa iska fuur yeelay xisbigana waa laidinla leenahay waxaan doonaynaa inay dumarku soo galaan hala cadeeyo 25-ka fulinta ku qoran dumarku cod inta ay ku leeyihiin inta dumara xubnood ay ku leeyihiin in la cadeeya baan jecellahay su-aashayda aan u dambaysan weydiinayaa shir gudoonka waxa weeyaan waxaa jiray xeerkan hortii doorashadii madaxweyne muuse biixi ku soo baxay garabyo badan ayaa ku soo biiray xisbiga kulmiye heshiisya lala galay garabyada waxay ahaayeen golaha dhexe inaa dad lagu dari doono fulinta in lagu dari doono ma ka qayb yihiin barnaamijkan mana ku jiraan garabyadii heshiisyadii ballanqaadyadii beriga lawada galay waa salaamaya inta aynaan codka gelin qodobka luul xasan mataan laba su-aalood oo ayna weydiisay oo ah dumarka jawaabteedu waxa weeye xeerkan cusub ee wax ka beddelka iminka lagu sameeyaad haysaan waxaa ku qoran waxay leeyihiin 200 khasab ah oo aan laga qabanaynin gobolla ilaa ay ku soo daraan dumarka waxaan filayaa tirada golaha dhexe inay 50 wax ka badan 50 wax ka badan inay noqon doonaan baan filayaa marka waa ogaanaysaan gobolladu markay keenayaan tirada magacyada golaha dhexe haddaan tiradii dumar ee la raaciya aanay ku jirin inaan laga qabanaynin markhaatikaada imakaba idinku haddaanu ku qabanana kiiska nagu qaada taasi waa dumarka taan ururadii dadkii xisbiyada kale ka yimi ee xisbiga ku soo biiray wax ma loo qoondeeyey luuley haa golaha dhexese ma aha halka way fadhiyaan iminka iyagoo kulmiye weynaa bay fadhiyaan rag iyo dumar ba iyagoo wasiiraa bay fadhiyaan iyagoo xilal kale ka haya bay fadhiyaan iminka kulmiye weynay ka mid yihiin maaha dad gaar oo gooni wax loo siinayo taana jawaabteedu waa taa miya su-aalkeeda jirtay halkan waxa fadhiya oo kulmiye hay ma kala le ururo ma kala le xisbiya ma kala le waa isku wasiiro waa isku agaasimayaal si walba aynu ugu wada jirnaa isku mid baynu nahay isku xuquuq baynu leenahay codkii baynu qaadi doonaa hala diyaargaroobo tirada gobollada ka imanaysay marka hore ee aynu codka gelinayna waa 240 tirada gobollada ka imanaysay aynu codka gelinayna waa 210 markii hore waa 240 iminkana waa 330 soo jeedintani marka waxaynu kala codaynaynaa ma sidii hore ee 210 baynu u daynaa mise 330 ka dhignaa ayaynu kala codaynaynaa cidda qabta aynu u dayno siday iminka tahay oo ah 310 gacantaa taagto waa bal soo tiriya cidda qabta 310-ka soo jeedinta cusuba in loo daayo gacantaa taagto cidda qabta in 240-kii hore ee gobollada laga soo xuli jiray sidoodii loo daayo gacantaa taagto dhiga gacanta dhiga sidaasaynu ku qaadanaynaa waa yanoona masweeye
واي هاي سينو برسيش الكودا ما يسترنو يا كام مصي يا كام مصي ما شرتو واي هاي ترى إنه هينا واللح بقول سداد سداد بقول يلح رجبا فديا تضبيه طبعا أيها ديدي أيها أقولادي شو تشين تضمن سيدي هو روحا أعودي يا إنا يا هاتو تضرب بقول سيدات إن يا سقال إركي وياي وأساسا نكاسو كون صحي وحسيت كذا قضبك لو حركة وشيء جاي قف كستا أو قلها دحاء هاي إنه قدر قارانه أو بيل ولا بلقر ربو أو هدي وبيحين وياه أو حبيني ما تحس بجواي حبيني ما تقول حواي كنت لك على كاره iska kaala ya dambe xeerka si waan balan soo raacinaya waa saddex bilood waa saddex bilood soo raa saddex bilood waa ku xisaabtamaysan